qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayadka soomaaliya ayaa lagu <laughs> xaqiijiyey in diyaarad nuoca kuwa xamuulka qaada ah oo ka diiwaangishneed wadanka tailand laga celiyey hawada soomaaliya qoraalka waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay diidday inay soo gudbiso macluumaad la xiriira waxa ay sido iyo sidoo kale halkay u socoto taa oo keentay in markaa go-aan ay qaataan hay-adda duulista rayadka sidaana looga celiyay hawada soomaaliya qoraalka kasoo baxay hay-adda duulista rayadka waxaa lagu sheegay in diyaarada ay kusii jeeday magaalada hargeysa ee somalilan isla markaana ay qarisay xogta la xiriira wax saaran diyaaradda oo ay siday taana ay keentay in markaa hay-ada duulista rayidku ay go-aan ka gaarto diyaarada dibna looga celiyo hawada soomaaliya waxaa lagu sheegay qoraalka hay-adda duulista rayadka soomaaliyeed in hay-addu aysan aqbalaynin diyaarad aan soo gudbineyn xogta la xiriirta waxa ay sido iyo macluumaad la xiriira socdaalkeeda aysan soo geli karin hawada soomaaliya taana ay sheegeen inay ku ilaaninayaan